سؤال هو ذا إذا هانتين باي خيارته هو ذا نقال حديدا وأمريكا لي برامج كان فاقدا دوررك قضبضا دوررك أنا كم غلي دونتا أنا وحاكم إذا مقالة ده دي سبب عاصمة ده دلك إثيوبيا يا ورر لغو قاضي سراكيل سرسرة وكسو جد دولد ديگان كالصومالي ده حلال هورانا وقصو قبت ديگان كالصومالي ده كرتيرس أنا دولد عبدي محمود عمر يدو سيدو كلا سراكيشة سي ورر كاللغو قاضي وكمد أهسر قال سرى وكتسن إهل كعبدي إليه halka ayaa lagu dhaawacay laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan dawladda federaalka gaar ahaan ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada oo ilaalo u ahaa saraakiisha dawladda deegaanka Soomaalida halkaas lagu weeraray oo sidoo kale sargaalkii weeraray nimankaasi ama xafada oo qaaday gacanta lagu dhigay lana sheegay inuu yahay ilaalada cabdi aan dhaho ilaalada Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee hadda xilka haya sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka axmaarada iyadoo xogaga faana ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tira badan oo ay ka qabteen ciidanka dawladda iyadoo gobolkaasi ay dagaalo halaaga mar kale dib ugu curteen sidoo kale gobolka Tigray waxaa ku dagaalamay laba jeneraal oo laba kale ciidan kale wato oo ka soo jeeda ciidanka TPLF iyadoo markii ugu horreysay magaalada Mekele ee caasimadda deegaankaasi laga maqlay rasaas xoogan oo ka soconaysa gobolka Tigray waayadii ugu dambeysay waxaa ka jiray khilaaf weyn oo u dhaxeeyay TPLF dhexdeeda gaar ahaan madaxweynaha Kumel Gaarka iyo gudoomiyaha TPLF oo halkaasii ka waday qorshayaal waaweyn sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa u hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro iyadoo sidoo kale dowladda Jabuuti ay martiqaad degdeg ah u fidisay madaxweynaha cusub ee aqlabiyadda shacabka Soomaaliland helay ee ugu saameynta badan gabi ahaanba waqtigan aynu joogna ama hadalhaynta weyn ee ka dhalatay doorashada taariikheed ee 13-kii bisha aynu joogna ka dhacday Soomaaliland dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay maamulka galmudug inay u soo daayaan maxaabiis ku xiran deegaanadaasi oo dhowaan maamulkaasi howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qaqateen qaybo ka mid ahna ay halkaasi ku tarxileen waxaan warkeenaa ka maqnaan doonin khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya cirkoos ku sii shareeraya iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga karkarinayo gabi ahaanba sidii looga hortegi lahaa doorashada uu Axmed Madobe rabo inuu mar kale isku carashubo 25-ta bishan aynu ku guda jirro qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooni oo soo dhowow waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ee waxaa weerar lagu qaaday saraakiil sarsare oo kasoo jeeda dowladda deegaanka ee Soomaalida gaar ahaan waqtiga cabdi ilaahi xeer sarakaha iyo halkaasi waxaa la sheegay saraakiishaasi inuu ka mid ahaa nin la dhaho Nasruddin Arab oo dhan caan ka ahaan jiray deegaanka ee Soomaalida ayadoo maalmo ka hor magaalada Addis Ababa lagu afduubay wasiirkii hore ee cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida haddana uu ku xidhan yahay deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga kuwii afduubtay inay halkaasi geeyeen haddana waxaa la weerarkan waxaa geystay saraakiisha Addis Ababa dhexda lagu weeraray gaariga wateen xabadiina waxa ku dhaceen baana laba sargaal oo axmaara ah oo halkaas ku dhaawacmay ninka dhaawacmay ninka wax dilay waxa la leeyahay xabadan furay waaba ilaalada gaarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi tagay maalin horena kuwa liyu booliis halkaa waxay ka soo afduubeen wasiir gore cadaaladda deegaanka Soomaalida dowladda Cabdi Ilaahi jigjigayna keeneen marka xaaladan culus ee soo wajahday dowladdii hore Cabdi Ilaahi iyadoo Cabdi xataa hadda uu Addis Ababa joogo oo gurigiisa lagu leeyahay in kasoo la sheegay inay ilaaliyaan maaragtay askar badan oo dowladda federaalka oo Abi Axmed uu siiyo ciidanka madaxtooyada ka tirsan haddana saraakiishii weerar baa lagu hayaa Mustafa Maxamed awood intaa lagu waday sabab weerar ugu tagay sidoo maasan tahay horta ninka lagu magacaabo Cabdi Ilaahi Dil ayuu ka badbaaday dilkaasna waxa isleeyahay asaga lagu dalnaha waxaan soo maleegay Mustafa Cagjar mar hadii staffkiisiiba la beegsanayo iyo ragii saaxiibadiisa saraakiisha saaxiibadiisa ah la beegsaday asaga ayaa meesha laga dhex raadinayay marka waxa dareemi kartaa in dagaal hore uu jiro nimankan oo ka dhaxeeyo jaalanji ah Cabdi Ilaahi iyo Cagjar taasoo leeyahay Cagjar oo halkaas waxa hore u dilay Cabdi Ilaahi marka xiisadda nimanka ka dhaxeysay iyo in hadda laga baqay in Cabdi Ilaahi marka lagu soo celiyo dowlad deegaanka inuu madaxweyne ka noqdo ayadana cabsi ah way jirtaa marka waxaan isleeyahay weerarkaasi saraakiisha ku dhaawacmay waa saraakiil hore iyo rag hore markaasi dowladda Cabdi Ilaahi madax ka ahaa ayaa meesha ku dhaawacmay sida la sheegayo xaaladuna faraha ay ka sii baxaysaa sidaa sheegtan haddii kor afduuba ka dhacay oo markaasi cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida haddana jigjiga ku xidhan yahay marka Baxsi ayaa jira Baxsigaasna wuxuu ku socdaa Cabdi Ilaahi saas leeyahay marka Cagjar wuxuu ka faa'iideysanaa maadaama hadda uu haysto maxaa la yiraa maamul u shaqeeya ciidamana uu heli karo ugaarsi ayuu ku hayaa Cabdi Ilaahi marka Cabdi Ilaahi saas uu hadda ku badbaadaa leeyahay haddii staffkaas oo raggaas la socon lahaana oo ragga saaxiibadiisa weliba nin qaraabiyan uu ku jiro in asaga lagu dili lahaa meeshaas ayaa ka muuqata marka
inuu xasleeyahay hay aan arintaasi waxa lagu baahan abi axmed inuu ogaan ka gaaro oo markaasi raga wax ka ku qabto dagaal wax raga ka qabta jigs dulaad sax wax ku leenaya aad iyo aad aad iyo aad badan mahadsan tahay arintan dadka ka falceliya ee dowladdeenka Soomaalida ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin aan marnana la aqbali karin ee markii hore afduubka ayaa lagu yeedhanayay dowladdeenka Soomaalida ma markii ugu horeysay ee dowladdeenka Soomaalida halkaas ay wax ka soo afduubto horena waxay ku soo afduubtay madaxweyne ku-xigeenka Cabdi Ilay oo ayadana lagu soo xidhay magaalada Jigjiga haddana xabad nool nool ayaa halkaasi lala tegay oo waa hawl aad u culus oo gabi ahaanba la dhihi karo maaragtay deegaanka Soomaalida bulshada ku nool kala qaybin weyn ayay keeni kartaa dowladda federaalka Itoobiyaana dee horay afduubyada dowladda deegaanka Soomaalida way inkiri jirtay ama markii la xaqiijiyo waxay dhihi jirtay maaragtay hawshan dad kale ku lug lahaa hadda laakiin waxaa la leeyahay ninkan gacantaaba lagu dhigay qoriga furay haddana isku day inuu magaalada ku baxsado inuu wax laayay umaday laakiin dee ilaaladii yaa dhaawacmay mid baana aad u liita la leeyahay hadda oo maaragtay isbitaalka ku jira say noo sheegeen dad ku sugan magaalada Addis Ababa oo halkaasi goob joog u ahaa sida ay sheegeen waxayna sheegeen gaariga inuu ka soo baxay buundada ee maaragtay degmada Boolyo oo ahaa meesha ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay ee waa mahadsantiin faano ayaa soo bandhigtay mar kale kumanaan kun oo ciidan ah oo ay ku sheegtay inay kuwa isa soo dhiibay ayagoona xabad ridin ay iskeeneen ayna ugu sheegeen inay ku biirayaan isbedelka dalka Itoobiya laga rajaynayo maalmihii ugu dambeysay dagaalo xoogan ayaa soconaya dowladda Itoobiya weerar ay u badiyeen dhanka cirka ayay qaaday oo xataa warbaahinta dowladda ay ku tabisay inuu jab aan weligood gaarin dagaalyahanada faano u gaadhay hase yeeshee faano ayaa mar kale muuqaal baahisay oo sheegtay ciidamada inay si iskooda isku keenaan kuwa la qabtay ay ka mid yihiin waana tiradii ciidanka ugu badnayd inta dagaalku socday ay faano soo martay saaxiibii gori ayaa mar kale weydiiyay gori oo faano mar kale muuqaal argagax ay baahisay ciidan maartay hubka laga dhigayo oo tiradoodana dee ciidan laguma shiki karaa iska qor lagu qabtay tirada way badan tahay marka maxay ka dhigan tahay horta mar horena waa sheegnay jabhadan dagaal culus ay ku jirtaa dhulka deegaanka ku dagaalamaysana waa dhulka ayaga u dhasheen nimankan meesha la geeyay ee dowladda Itoobiya ka socdana umay dhalan dhulka marka afduubka mar walba uu dhici karaa nimankan marka la dhaho ilaala aada ama waxa la dagaal gala godoonay galayaan sababtoo nimanka labada dhinac ay ka marayaan gudaha gashanaya mid kale waxa dareemi kartaa dadkan faraha badan la soo bandhigay inaysan ahayn dad si caadi ah loo qabtay dagaalka lagu qabtay aan ahayn in ayagu iskood isku dhiibeen ay ku adkaysan waayeen nolosha Abiy Axmed ciidankiisa ku jiraan ee dagaalka iyo halaaga iyo burburka iyo gaajada iyo lacag la'aanta iyo dhibka isugu darsamay ee markaasi inay ka baxsadaan ay go'aan ku gaareen matalan hadda waxa lagu leeyahay gobolka amxaarada aad tagtid xor ayaa tahay qofku beegsanayo ma jiro waa ku dhex noolaan kartaa haddii aad lacag u baahatana waa kasii tahriibi kartaa ama meelo kale ayaa ka aadi kartaa marka nolol xumo ayaa haysato ciidamada Abiy Axmed oo hogaamiyo waana sababta isku dhiibayaan dadka isdhiibaya keliya amxaare keliya ma ahe waxa ku jiro qabiilaadka kale ee dalka Itoobiya marka waxaa isleeyahay gabi ahaanba inay dagaalkan uu sii socon doono Abi Axmed lagu soo afjari doono faanada laga celcelinayo Addis Ababa iyo caasimada maxaa la yiraahdaa amxaarada gabi ahaanba xiisadu cirka jirtaa waxaan kaloo maqlayay waxay warar kale oo ayagana sheegayo tigreega aydan inay ku dhawaaqeen madaxweyneheeda inuu ku dhawaaqay in markaas afgembi Abi Axmed loo soo wado ninka la gataajo reeda ayaa ku dhawaaqay wuxuuna sheegay in gabi ahaanba dhibaato ay jirto marka afgembi ayaa lagu diyaarinayaa weliba tigreega ku diyaarinaya soo leeyahay marka waxaa umalaysaa tigreega naftikood inay kala jabeen wuxuuna sheegay tigreegii xogta kirago bixinaya sababta dhexdooda kala qaybsamay ninka hadduu baxsan leeyahay talyaano gaadhan sheegay haa ninka uu baxsaday marka xogtaasna uu bixiyay warbaahin oo la wadaagay oo markaas u soo gudbisay Abiy Axmed marka xaaladu ma sahlano culays weyn jiro ee gudaha dalka Itoobiya wuxuu kala sheegay in hadda tigreegu ay hadda kor xasuuqday tigreeg hadda kor in la xasuuqay oo elitari ay xasuuqday wuxuuna elitari ka codsaday inay iskii loodu wixii hore ay soo dhaweysato tigreega si dhibaatooda aysan u sii badan marka xaaladu ma sahlano san isleeyashado Abi Axmed noo quusan la'yahay dagaaladu ku sii kordhayaan cadowtooda dalka Itoobiya gudihiisa iyo banaankiisa ka jirtana cirka ay sii gelaysaa waa mahadsantahay egoniyo gobolka Tigray sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa in xabad laga maqlay magaalada Mekele ee caasimadda deegaankaasi habadan waxaa la leeyahay waxaa jira laba sargaal oo laba ciidan kale oo kala taabacsan labada hoggaamiye ee halkaas isku haystaan maamulka kumelgaarka halkaas ka dhisan hadda geetaajo uu ka maqay oo xogankiisi uu xilka ku dhaafay asla uu baxay iyo oo sargaal ka mid ah oo ciidamada haysta iyo sidoo kale sargaal kale oo taabacsan bal dhanka ee maarta hoggaamiyaha awoodda badan ee TPLF Gabrazion halkaas waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas culus baa la sheegay waxaa la sheegay ciidamada isku ridaya inay yihiin laba nin oo kala taabacsan labadan dhinac xaaladda Tigray ayaa waayay ugu dambeysay xirka isku sii shareeraysa iyadoo gabi ahaanba dhexdhexaadiyaashii ee qaysaskii Tigray iyo kuwii beesha caalamka ka socday ay dhammaanba ku guul daraysteen inay la isku fahmo hase yeeshee aad moodda hadda lagu kala bixi doono kaliya qoriga afkiisa ee waxa uu gooyo
xilo deganadaasi ay ka soconayaan dharaaqyo ciidan oo aad u xoogan. Haddaan dhanka aan aadno, dowladda Ethiopia ayaa ka codsatay baa la yidhi maamulka galmudug inay soo daayaan dadka u xirxiran ama ay fasaxaan si ay shaqooda u qabsadaan. Dadkan ayaa horey loogu eeday inay yihiin dad maarata xoogo kala wata ama maarata barnaamij sirdoon baahinaya iska lugeyna dhirta dhex yaacaya maarata xaalufin weyn wada, iyadoo maamulka galmudug ay noqoneen maamul maarata la dhihi karo ugu horreeya tallaabo culus ka qaaday. Inkastoo Puntland dhowr jeer dad lagu raafay iyo Soomaali, haddana kuwan waxay noqoneen kuwa ugu saameynta badnaa bale, haddana kuwaba xabsiyada ee lagu galay Ethiopia ayaana codsanaysa balale inay soo disi. Mar saaxiibkii gool ayaa rabaa inaa wax ka weydiiyo gool codsiga Ethiopia ayaa u jirtay ma dowladda federaalka mise maamulka galmudugga tallaabada qaaday. Madaxweynaha galmudug qorqor ayaa la gaarsiiyey warqadaasi loo diray in lagu soo daayo maxaabiis aad u fara badan oo ku kala xiran Gurceel iyo magaalada Cabadwaaq. waxaa laga codsaday in la sii daayo maxaabiistaasi weliba si degdeg ah xorriyadooda loo siiyo maadaama ay markaasi dembi saas u sii weynaa lagu haysan. Marka galmudugna hadda waxay diyaarinaysaa la yidhi in dhammaan maxaabiista la sii daayo, laakiin xuduudka ayaa la geyn doonaa, lamana ogolaan doono inay gudaha kasii howlgalaan maadaama ay bilaabeen xaalufinta waxaa la yidhi biraha duugga iyo baabuurta iyo waxyaabaha markaasi inay arursadaan oo loo dhoofiyo gudaha dalka Ethiopia, inay markaas muddooyinka lasoo dhaafa Ethiopiaanku ay ku mashquulsanaayeen. Weliba waxaa ku jirta boqolaal sirdoon ah oo loogu talagalay inay sirta ciidanka iyo qaabka ay tahay Soomaalida iyo meelaha laga geli karo sirtaas faraha badan bixinaya ay ka mid yihiin oo jaajuusin aad u fara badan ay la socoto. Gebi ahaanba waxay ku gaartay galmada go-aanka in laga gudbiyo xadka si aysan markaas mar kale ugu soo laaban. Weliba magacyada laga qoraya, sawiraha laga qaadaya, haddii dib dambe nagula arka halkan toogasha ayaa tiina lagu yiri dib dambena laidima ogol inaad ka ganacsataan ama aad wax ka soo raadsataan. Marka xaaladdu cirka jirtaa, Abiy Axmed Cala Cabdikiisu wuxuu gaarsiiyey madaxweyne qorqor oo isagoo markaasi codsigaas soo gaaray, dee jawaabtan waxay noqotaa la yiri in hadda la sii dayn doono weliba maanta ama berri xuduudka la tallaabin doono oromadaas iyo jaajuusiinteeda faraha badan. Waa maadsantahay gooniyo, Jabuuti waxay martiqaad u fidisay baa la yiri madaxweynaha cusub ee Somalilan Cabdiraxmaan Cirro oo dee nin cusub aha ee welina aan la dhaarinin, laakiin ninka dee aqlabiyadda codka shacabka helay ee aad u saameynta badan ee Jabuuti waxay noqotay la yidhi dowladdii labaad codsi usoo diray horey Ethiopia usoo dirtay. Inkastoo uuna dee madaxweyne weli si rasmi xilku ula wareegin, Ethiopia ayaa ka dhigatay lambar one oo horey usoo sheegtay baa la yidhi isagoo ma lagu dhawaaqin. Haddana Jabuuti ayaa soo hadashay baa la yidhi. Marka Jabuuti yaa soo hadlay, yaa fariinta soo diray? Fariinta waxaa si toos loo gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha cusub ee Soomaaliland. waxaana soo gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo fariintaas usoo diray in meesha ugu horeysa uu tegi doono ay noqoto magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti, halka Abiy Axmedna uu codsaday in asagana uu marka ugu horeeya uu tago magaalada Addis Ababa. Marka labadaas casuumaad ayaa ilaa hadda soo gaartay Cabdiraxmaan Cirro, mana jirto mid kale oo saddexaad soo gaartay. Marka durbac qabad ay wajahayaan leeyahay ninkii asagoona xilka la wareegin 13 December ee bisha soo socota ayuuna la wareegi doonaa sida la sheegay xilka markaasi madaxtinimada ee Soomaaliland haddii Ilaahay nafta nagu simo. wixii intaas ka horeeyana dee Muuse Biixe ayaa meesha si maamulan doono. Gebi ahaanna waxaa la sheegay in staafkii iyo gaadiidkii iyo wixii loogu talagalay madaxtooyada dhammaan ay hadda u wareegeen guriga Cabdiraxmaan Cirro maadaama xil wareejintu aysan weli dhicin. Marka lama ogo inuu Jabuuti tegi doono iyona tegi doono Addis Ababa iyona labadaba diidi doono, midna lama ogo sababtoo xurguf siyaasadeedu ka dhexay Soomaaliland walow iyo Jabuuti ayaa jirtay, walow ninkii markaasi haystay xilka oo meesha ka baxay oo Muuse Biixe meesha uu ka baxay, haddana Cabdiraxmaan Cirro xilka uu haysto sida ula dhaqmi doono ayaa markaasi la ogaan doonaa, ama ma Addis Ababa tegi doonaa mise Jabuuti mise labadaba ma tegi doono. su-aashana waa su-aal taagan, Cabdiraxmaan Cirro looga fadhiya inuu go-aankeeda qaadashadu. Waa mahadsantahay gooniyo, Cirro waxyaaba badan baa hor yaalla. Hortabinta waxaa 1 iyo 2 ka ahaa baa la yiri inta uuna safarba gelin inuu xal u helo Soomaaliland midnimadeeda, oo 1 ka tahay baa la yiri inuu 500 ka badan maxaabiista ee ku xiran SSC uu xal degdeg ah u helo oo markasaa loo dhaariyo, isagoo mikrofoonka dhigan uu war ka soo saara baa la yiri. Qodobka labaadna waxa waaye baa la yiri deegaanadan xadka dhaca ee maartay qorlugyo kale kala go'an iyo colaadda halkaas ka taagan iyadana inuu xal u helo ayaa isagoo mikrofoonka haysta. waana labada qodob ee ugu horreeya waxaa la yiri kaambaynkiisi markuu kaambayn gareynayay uu ku kaambayn gareeyey in uu ka dhigi doono hortabista maartay dowladdiisa shaqada ugu horreysa ay qabanayso inuu xal degdeg ah ka gaari doono. lama garanayo sida uu SSC ku wajihi doono. SSC maaha maamul si rasmi ah loo aqoonsanyay dowladda federaalka, inkastoo si ku meel gaarnimo ay u aqoonsatay. haddana Puntland iyo Somaliland ayaa kala badhaar labaduba, mid walba wuxuu leeyahay aniga ayay ihoos tagtaa. waana caqabad weyn sida SSC u wajihi doono, sababtoo SSC barnaamijkeedu waa barnaamij adag. xal waa loo heli karaa xuduudka oo ciidamada waxaa la dhihi karaa colaaddii iskeli looba dhanka ay siina cadowina kama jiro,
هدي أما تلس كلا بدلو تلس كأنا قلنا بدك كشف قيو سوى ده نورا شاء لمدة ويسك إيمان عيسى لكن رنت كودا وحالي هو إس إس سي برامج كله واقع دورا ما لليه وأبدًا تاعي إنه إيه دورا هي ما رتاي من نما يبرامج نوع عاده سيد إن الدبلس كوسا من ولا سعانات بنك دي كده هو كرياتيف على ليه سو قضايا شيء كعشان يجرد ده ولا لا ليه دت بدن وحده ويد معلمه كامل وسعودي إنه موسى بيح عبد الله العق لوش شيء عدد كده ملايين دولار اللي جاري سو ورانت 2 مليون دولار كبر اللي جاري سو إن وير محبستها اللي جا بده شو موسى بيح عبد الله ربنا كوكا من جاري ده جبهم بقى محبست وسعود ده يي دل كان نمبر واقع يعني هو رسيده يا مركز الجرادة ده هو رستاجي بالي برامج اللي هن والموسى كان بين بكرة بقى ما الدولة ده ما الله الله هنا مركز عري وحال اللي يكون هريبة ولا هذا البوابين حي الجرادة ده بكرة بدأ يجلس سيدا هولا عرس بعنا حال كازيا لو أنا وحياه هو وين مركز اللي قاري أما جبه هم بحلك وسط توس ولو وريه بل ماشي بكرة وجهه لو لقى لو رسوي قولي بدي بعدها بقصه لابتو جبلان وحيشة عيسى معلومة شرح اللي بعنا دي دورنا لها دور شدة عيسى لما تاني الشنطة من حوينها جبل لان دورن دونتا إنك سؤال لي هاي دي رجع وعد عد معرض كجبل لان ما ينسى عدا إما نحفيز ك هم بجد يدور شوي إنك هذا إنا ك كقريب جاي دور شهر ما نشيء بوا حبي شجرهم إنا اسبدل أن أيوي ما دين ماش إنه حلو ماش كبحه أما دور شدة كهرب ما كقريب جاي بشروط أما إنه اسبدل عبه وأحمد دجبة يا ما أرتاي ماشان لقى قاضو يا دورشو راح تصير كوس عطو يا سيد الدق دق ودورش سجال بركوب اللعبتي سجال برلوقة تجودية بين كل أماته وما يك دورشو فرن هنا نقطة أنتو أو حزب إذا معارك يا ما لحد موهوين جوكت مجال هذا كسمانيو إن كيت بجيل دوانا وأنا أكيد إني رك صب أو ما تاي بهنا يا إحنا مشرحين إلا شري إلا ما أنت وأنا صدق قف هر لا يا كوس بيرت مشرحين تا ورك هري مو قدر لو يك أنا أنا الحين مركا حل بعنا ذن دور دفتر هالك ما كان هذا الشيء محي كدجان تهاي رجع هالك الجوج محله جدبون رجع عصب هذا أنا لجرني إنه وجوده ضدك يكون عصب ده هي مشرع من حويلة هاي يا وتم أحد بس هذا استي فأنا تاسع النود المرة يروح وجود ما يجوا بلان أرتا إن أحمد هو صدورنا يا شن لا تنقب شن نوفمبر هدي سيدا بلنتو إيه تاي ويرجع شو حلوانة ولا صح حلو إلى تضاعت شن حلوانة ركاي واللي بس دق دقة ده مجاعب دودن حلوانة قوة ماشي جوج اللي كل با إن لو سوي عزبون يصير شرعي ده سيدا أصلي هاي إن أحمد هو أنا أسقى عنا شو يا دولة فرق سمالي وادي دي واتي حمس بر واحد لي الله مالك هار حال دون عرك أسكو شرتي إن دولة فرق سمالي نشكتنا سن أقوس دون ما ملحان ده حمد نك لو مجاعب أحمد هو أنا عدد سوين ووجهها يا وباش عالم كي دولة فرق سمالي وإيمانية ده waxa la leeyahay odag hadoos doorto oo isku dhawaaqay wixii dhamo soo gabagabeystay hadda in markaa isku dhawaaqay kidib ay doonayaan dawladda la heshiyo si ay san dhaqaalaha dawladda ay bixiso oo soo dhago geyn mid kale in musharaxiinta joogo magaalada Kismaayo waa buul in wax macna ay sheegayna ma jiraan in man axmedowna lama tartami karaan axmedowna de kaliisa wa tartamayo oo cid marka maanta la dhig karo Kismaayo kula tartamaysa ma jirto marka axmedow waa guuleystay laakiin meesho gaarsiin doono Jubaland lama oga dawladda sida uu dhaqmaysan waa si cabsi iyo walwal leh sidaas la yahay waxa laga baqayaa inuu dagaal yimaado laakiin dawladdu waxay qabatay X Twitterka Twitterka hore dood Jubaland sidii maartay xal loogu helay Jubaland doorashadii muqraadiyaha ka dhacdo Jubaland ka baxday baa la yiri sida hadda ay ku nooshay oo laga wada deed Jubaland gacanta Axmed Madobe ka baxda ee laga wado ayaynu arkaynaa dawladdu meeshay wax geysay inkastoo wax xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya حمزة عبد البر لقى كركرنا يا يد دولان ولو شيء كده لقى مارمان حتى دوس تورت حلوين ده يلا نجيب دونه في زارون وكل عارفين السنة كان أنا كان بيح دورين نبقى نروح على دونه ماشى أنا نقول ما بحكي سكر هل كان أي نقطة قد مننا برام سيشا كريا مال فوقنا جارسيا على ده الجس كسوين أي سوس تريان ده يلا ووين يا على ده ووين يسياس ده كده دور أي سوين سوهايا ويكملتها الدولة ده عنده إيطاليا وقرشيان ووين ديار نزي كبير هارنا ماشا كسارتي إلا كلاما نزي شيسكي مويو مدحوين حقو سبا يسمال لأن أي عقبات أوه رسي ورتاقن أي تاي سيدي وقد دبالان لها هدو رح بودانا باشو لغا يابين عقبات ووين أي لكو دينا سيدي لتصماليا أي سيوين مرحبا أوه درتاي إن أي تاقر سنتاي لانا فلاي عرق إنو وجي هرلي ولي مادو وصيا سيدي ورح قد بدان برامسي شرقرين مالفوق لنا جارسيا إنتان برامسي كم برامسي لما يدا كول مدونو سيدا إلا بدينا